السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن بعض المانت بكسر الوضع ورك الدنيا وربعين درجة بنت لنا حرمت الجروة يزيك جاي معنا يا قضب ده ورك أنا الحكم ده لأنا درجة بنت لنا مدن سيد عبد الله الدني أي جارة دقمة دقل دقو بحون ردا فري مشاريع هرمرنا دقمة سلقة رجلي معمول كجبل ككركار نوح وكتب قبل مناسبة تايرياشة الروسية صدق ككاه أي كقبتين دقمة قرلو إحرمت الجبل كاسي هذا سمع قول اسبيتالك قبل كمدونة شعبك يقرادر دارمي إن أي موشان تحدر كو آدم قدرك COVID-19 قرامدا مدوغانا وحي شاتي دوني دا إن سورتا قلتا هاي أي وچا هذا مصيبا لانك وحبر الشدكو سامسا قدامي قبل كركار سعيد محمد فاهية أي وحو كتب قبل مناسبات قرنو أي كو قبتان تاقرياشا ورسيا صديد ككا تاسيو اي كوسو بندقين سيدا ايقو فرعسان يهين او ركاكا او كامي نغضي طبان كا او رسياسة داد اي سيدا توسكا لوغو اقوان سادا اي كتشيران ديگان لدى بونتلان مسولين كلا دوان او ركا يشعب اي كامي دينا يا كاقب غلي وليه انا مغالا دا قردو محمود نظيف شراء ايا ففاين تاوركاسي قردو كسودراي munaasabada oo heerkeedu sareeyo waxa soo qaban qaabiyay taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah degmada Qardho waxayna salka ku haysay inay soo dhaweeyaan in ururkan loo aqoonsaday inuu ka mid yahay 10 urur ee sida rasmiga ah ay u diiwaan galiyeen gudiga doorashooyinka Puntland kuwaas oo ka qabgali doona tartanka golayaasha deegaanka ee Puntland intay munaasabada socota waxa si qoto dheer looga hadlay sidii ururka loo gaarsiin lahaa xisbi buuxa sidoo kalena loo dardar gelin lahaa shaqooyinka socda maamulka degmada Qardho kan gobolka Karkar xogayaha ku meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka ka ah gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xafiiska urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Karkar odayaal dhaqan dhalinyaro aqoonyahan ururada haweenka ee heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale ururka dhalinyarada iyo taageerayaasha ururka ayaa ka qayb galay ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaaciil iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Karkar Cabdirashiid Cabdullaahi Waabiri ayaa goobta ka hadlay runtii caawa xafladan ballaaran waxay daaran tahay runtii urur siyaasadeedka ka ah oo u soo gudbay 10 urur ka mid noqday 10 urur ee u soo gudbay finalka ururada ka qayb galaya doorashooyinka golaha deegaanka oo ay ka soo bixi doonaan 3 urur siyaasadeed runtii si loo soconno dowladda hadda jirta oo hoggaamiyo Siciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee runtii xilligii ama sanadkii ugu horeeyay ayay waxay ku dhawaaqeen in ay dhaceyso doorashooyin qof iyo cod ah inta ay xafiiska hayaan ay suurta gelinayaan aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa runtii wax badan baa hore la isugu dayay laakiin ma dhaqaaqin laakiin in sanadkii ugu horeeyay ama sanadkii labaad ay halka maanta marayso bishii 8 oo caawa 4 ama maanta 3 waxa loo oran karaa waa wax lagu amaani karo dawladda hadda jirta salaan kadib waxaan mar labaad idinka mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qayaha leh oo aad mar walba ugu heelan tihiin inaad ka qayb qaadataan dhammaan activity-yada kala duwan ee ururka nooc walba uu yahay haduu ahaan lahaa mid shaqo haduu ahaan lahaa mid wacyigelin iyo haduu ahaan lahaa sida kulankeenu caawa halkan ku fadhino oo ah inaynu reereynta iyo farxadda guushii aynu gaarnay aynu muujino madaxda iyo taageerayaashii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa dhankooda xusay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ururka ayna ka shaqayn doonaan sidii loo gaari lahaa xisbi buuxa aad bay nimanka odayaasha loodkayga way fara badnaayeen laakiin hadda gobolka Karkar caawa aynu joogno odayaashu waa yaryihiin kaalintii yaa qaatay waa qaatay gabdhaha iyo dhalinyarada maasha Allah haddaynaan shaqo qaban oo aynaan shaqayn oo aynaan ururka inteena halkaan fadhiya inteena ka maqan oo ururka ahi ayan guriyaha gelin oo xaafadaha gelin oo degmooyinka tagin oo tuulooyinka tagin oo xubnihii bari codayn lahaa aan ururka lagu soo darin haddii ururku inuu guul gaaro waa adkaanaysa ama ma dhacayso suurtagal noqon mayso taa waa isfaraynaa saacad walba aynu sinimaadno iyo mar walba aynu wada joogno waa isfaraynaa shaqada ugu horeysa oo qabanaynaa taa waxaan u hambalyeynayaa urur siyaasadeedka ka maadaama uu soo gudbay 10-kii xisbi oo 10-kii urur oo ugu horeeyay uu soo gudbay waxaan ilaahay ka rajaynayaa in uu u gudbo
سدح ذا أورور أو قدم إن فين الكا كانوا جوه الرجال ينوسوا قدوبا إلى كهر الجينة يا جد أورور محمد قينا إن اللي جسوا قدبين أورور إن اللي جوا بالكار كي اللي جسوا قدوب شغل بدنو ينادي منا ورجينة يا إن شاء الله إن يبين في عن أيضا إنه وقعته إن شاء الله هدي الله إنه جا وحوي ويران أفر مليون ودولار وبدلهم خنول بوقف والبي بالشوين كا حسبي هذا أركتي دولا أيو إيريا كدب نقول حكاية حركية سقف سيدا وفي كرايو أركوتا مدرسة نسأل الله سبحانه وتعالى وحوي مدل دارن إن حسب جوسو بحي توب تنكا حسبي هذا وفرحد أدوين ويا وحي كتيمي دلا لي سمايان إنت هل كان جوكتا لما تني ينكر ونجا مغن وحا مناطق والنسينية oo mudan in loo duceeyo loona hambalyeeyo madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni oo ah shakhsigii si rasmi ah waqtigiisa xilli doorashadkiisa markii ugu horeysay uu madaxweyne noqday sanadkii kowaad ba nidaamkan isku dayay inuu hirgeliyo wa fi dalika falyatanafas almutanafisun ba ku sheegaysa in lagu tartami karo tartanku markay isagu saas buu furan yahay wixii aan diinta islaamka ka hor imanayn maad celinaya urur siyaasadeed ka kaalinta kowaad ay siiyeen haweenka sida quruxda badan ay u siiyeen oo ay uga soo qayb galiyeen in golaha dhexe si cadaalad ah rag iyo dumar ba ay u sameeyeen runtii inkastay ku soo gudubnay ee 66 xogaa waxa ku jiray jahli waxa ku jiray habsaal waxa ku jiray maarta qabiil waxa badan ba koos persona kaasna waxa idin leeyahay ee runti waa ka gudubnay waxaan ino soo dhaweeyay madaxweynaheena halka madaxweynaha aad iyo aad uga mahadcelinaya xogayaha ku meel gaarka ah oo siyaasadeedka ka haya Yaquub Maxamed Cabdulla iyo gudoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahiye ayaa gabagabadii soo xiray shirkan rayd qardho iyo dadka gobolka Karkar waxaan uga mahadcelinaya inaad kaalin soo siiseen oo na soo garab qabateen oo nala soo shaqeeyseen oo nagu caawiseen inaan inta ka soo gudubno aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqaasi gudoomiyaha ka bacdi waxaan rabaa inaan amaano sidii horey saaxiibada iga horeeyay u amaaneen doorka gabdhaha gobolka Karkar iyo magaalada Qardho ay ku leeyihiin ururka ka ah iyo guud ahaanba dowladnimada Puntland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaynu u dabaaldegayno ka mid noqoshada ururadii u soo gudbay kaalinta oo ka soo gudbay isreebreerkii hore kan dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu saa uga gudbi doono wax badan baa laga soo la soo waaniyay wax badan baa la ino soo sharaxay waxaan u maleynaynaa inaynu fahamsanahay waxa uu yahay halkan naga daawanaysaa warbaahinta dawladda Puntland xarunta garowga ayuu warkooda kaga imaanaya Dr. Maxamed Xuseen Aadan oo agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug aya Puntland TV faafayn ka siiyay wax qabadka isbitaalkaasi uu hayo bulshada asagoona dhanka kale bulshada Soomaaliyeed guud ahaan bay shacabka reer Puntland ba ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan cudurka faafa ee COVID-19 isla markaasna aysan isdhigan faafaynta warkaasi Ibrahim Maxamed Cabdi ayaa Gaalkacyo ka soo diray agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo Dr. Maxamed Xuseen Aadan ayaa waxa uu TV ga Puntland uga waramay habsami u socodka shaqada isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo kaas oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Puntland isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayuu sheegay in ay bukaanno kala duwan u qaabilo maalin walba wuxuuna sidoo kale sheegay in qaybta hooyada iyo dhallaanka ay tahay qaybta ugu shaqada badan dhaqtarka oo ka waramay habsami u socodka shaqada isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa la leeyahay ka mid ah maanta waxaan rabnaa marka dadweynaha inaan la wadaagno laba arimood waa marka koowaad ee staalkoodu si fiican ayuu u shaqeynayaa oo adeegyo aan lahayn kharash la bixinayo oo aad u ballaaran baa si joogta yoomi uga baxa marka arrinta noocaas dadku ha ku baraagsanaadeen oo barnaamijkaas muxuu ahaa shardi la'aanta qofku uga helayo adeeg ku rabay ha ogaadeen adeeggaas shardi la'aanta ahi waa qaybo kooban staalko dhan ma ahan laakiin intiisa kale xataa adeega aan bixino waa adeeg aan ahayn mid ku aadan inaan helo faa'iido laakiin rabo wixii baxay oo qofka loogu adeegay inuu qof ka qayb qaato waxaan isticmaalaa kelmadda la yiraahdo cost sharing taa ruuxeedu waxay ku aadan tahay waa qofkii heli kara arintaas si fiican baynu ku socotaa
وأنا سيح وشين ناسنة كاستهدي اللي جري هذا. دنا عكرنا دكتور محمد حسين هذا. أقول اسمها إسبتالك جود قبل كان مدوق مقالة قال قايو وح ودتك وينها وجد جي. عذرك كرورها وحنا الشجعين اللي هو بعيا هيدتك إن أي وليس ميان تحضر بدن وحنا الشجعين عذر كان وليد ندى فرب عنكو هيو. اخترك وأري ما سكه اللي أي مركل وح هذا اللي سكمل ذهاب. وح نصر على وح ويا معلمها كان شدة وح كرت عافمات وديون ساميسي وأنا يجين دين. وأنا أجين مذب وأنا أجين دع وحبا عن حرمين يعني قفل بو بشيء نكتر سن سوقي هاي ببوكو هلاي أرنت أسبان رامركا إن عند لو ذاقو وحنون كي كوفيد 19 كوفيد 19 برشوي ما أوتجين وحنون ولي إن لا تشوجة مركا وحنا إذا قعد سنة إن أرنت أنا هنا أصدقني أو تحدر لي وحي إكسبرتس كون أشياء نعم أنا حل حبة أنا كسامعين وحنا أوكيني كرت الشدة أو بالعارم مركا وحنا مسكح علينا حسوسين يا إن تنقود درنا وهذاتكو إن إيميل سفر بدن سوي ميدان وين أنت حق دوره ما هو حي يعني أنت هسه ضروري إن سني مانه تصال عن سقى إن أنا هل مركو صابون هل ميرو بارك وظفرنا شدة ذي لا ذهي وحن سقى إن شفوين كذاتك إن السوق يعني شدة ذي لا ذهي وين أقول نهاي أنت هس وح حرميسي وسكولة وحبر الشرع وزارة وحبر الشرع بنتلاندي وهي حرميسي سكولة دي سي عرضة كريو هذا الله قدري بولي وحرية آدم وقام هذا علينا أنت نوع عاصة ساسوي تامسنا أديك وحبر الشرع والله وضع فرصة معهان وقوم مرك عرضة دي برشلة كمديهين برشلة استحفة ده بسكولة دي مرك اللي فصحي بده حقلين مرك أنت وين على علينا وح مرك دي سو شيء دنيا horta markuu wareysa raayiga qofka aqoonta u leh iyo dawladina authority-na dhageysta waxaana ku filan hadeen xurmayno intii noo sheego mobile-ka gonis inta ka dhageysano oo inoo ku xiran qof kasta markuu taleefanka la soo waco oo maqlayo waxa inta raacinaya in aan iska deyno hadalada salka aan lahayn oo aan ka iman raayiga qofka khabiirka ah oo hadhow abuuri kara shido وحن أنت أخوسي درسنا واحد ويا إنفورميشن كصحبة قفكي صحبة هنا كقاضنه وإنا مرة قاضن هو ها مركا وركي وحن كسر كويه واحد ويا حنون كي واتشوجة وحالنا كربا في تشجنا وحالنا كربا الدلال الدلال كاس واحد ويا لا بل بل بلية قاره برشودم بكده حيا ده اللي جرى ده باورت بس كاس كده كحماء كقرية إن أنتوا قاضي كربا كبعض على صارن qofku inuu xirto maskiisii inaana soo imaano kulamo aan laga maarmaan ahayn oo markaas aan taa qof rabo inuu gurigiisa joogo waa wixii arintu ay ka bilaa ku bilaabatay sidii wax iska bedelay ma jiraan haba yaraatee markii la eego wada tashiga khubarada caalamka oo dhan hanuunkii ma u tagin dalalka adduunka dhan si fiican buu garaacaya frequency-ga hore ma leh ma ahan laakiin runtii meelaha qaar ka mid ah USA oo kale Mareykan oo kale statistics-ka maalmaha mararka qaar ka 7,000 oo qof baa maalmaha qaar ka dhinta waxa dheertay maalinta dadkaas imaanaya isla maalintaas dadka gaaraya 10,000 ilaa 7,000 qof inay noqdeen infected hadda waxa la saadinayaa state-ka magaalada Mississippi inay noqonayso isomeesho muxuu hadda oo mar labaad hadda meel buu calan ka taagtaa Mareykanka statistics-ka hadda tan la prediction-ka la sameeyay waa Mississippi inna waadaan Soomaaliya nahay waxa weeye waa arintan ah inaan waxba dan ka lahayn waa dhaqan aan fiicnayn waa inaan taxadaro waa inaan farxalki sameyno waa inaan kala fogaashii aan sameyno waa inaan maskiga xiranno waa in qofku markuu calaamadii jirada u lahayd markuu isku arko waa inuu isagu isku sameeyo وين أطلق بعبها لك بهذا عاف ماتك برهان محمد عبدي ورباهين تدولة بنتلان قال كاي برليدا مقالة ميدي قالو كاترسن قبل كسناق أي بنتلان تي في وقحق ورمي وحصوصار كبيرو هوضا وحين الدنكا كلي وزارة ديغان كبيرا يزبدل كعملة دولة بنتلان كعود سدين إن أي وحكالا قبطو دنكا بيها إيو سيدي أي حيولة دقال ملهايين حسن عثمان آدن دقيري أي ففاين توركاسي قبل كسناق إنو قصول دراي و
waxsoosaarka beeralayda deegaanka midigale ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ahaa mid sii kordhay sanadahan dambe. Hayeeshay beeralayda deegaanka midigale oo la hadlay warbaahinta dawladda Puntland ayaa sheegay in maalmadii shalay ay ku habsaday beerahooda waxyeelo u geystay beeraha deegaankaasi intooda badan gaar ahaan beeraha deegaanka dhoomo. Waxaana beeralayda iyo maamulka cusub ee magaalada midigale ay wasaaradda deegaanka ka codsadeen inay wax ka qabato ay xabaabiinaya beeraha midigale. Sidoo kale waxa ay wasaaradda deegaanka ka codsadeen celbiyood riiga siid cagafyada beeraha iyo adeegyada kale ee ay u baahan yihiin beeralayda deegaanka midigale. Waxaan u beernaa meesha anagu waxaan ku beernaa dhammaan qudaarta kala duwan sida yaanyada, dhammaan cagaarka, basasha, baradhada, geed weyntii oo beeraha kan dhoomad waa beero cusub hadda aan ku bilownay iyagoo yaryara oo kulli soo wada kacayaan maadaama meesha tandaamkii laga sameeyey dawladda Puntland ay ka samaysay beeraha kan laga sameeyey dhammaan ayu nooc geed aan ku jirin ma jirto. Arqabadaha haysta oo ayaamaha kanba ciladii ugu waaweyn cuduro helay dhirta ku dhacaya geed weynta ku dhacaya qudaarta dhirta hoose iyadana cuduro aad baahsan aanu garan weynay baa helay taa iyadoo intaasoo dhibaato anagu sii hayna haddana waxaan helay waxa la dhaho ayax laakiin ayax kan oo ciidda carada ka batay dhirta waa ku fariisanaya beerta intaasoo hektar buu ku fariistay oo dhooma kamida beeraha dhoomad kamida maadaama intaasoo dhibaato aan soo gaartay waxaan u baahanahay maalgelin baan u baahanahay cagafyo la geliyo siirar baan u baahanahay solar system baan u baahanahay cidda laga helayna aan u hadlayna dawladda Puntland aanu beernaa dalagyo badan oo ay ka mid yihiin geed weyn iyo qudaarta kaleba waxa kamid ah qudaaraha aanu beerno basasha maxaa yaanyada basbaaska barbarooniga batiiqa qaraha inta la beero oo dhan anagu waa beernaa waxa weeye marka dhibaatooyin badan oo caqabado ah baa jira waan u sheegaynaa cidda ay qusayso maamulka Puntland iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka aan u sheegaynaa in caqabado badan beeralayda midigale ay haystaanin oo ay ka mid tahay oo ka mid yahay hadda waxa ugu horeeya oo dhibaatada hadda aanu aad kaga cabanayna waxa weeye ayaha waxaanu marka aan codsanaynaa in wax laga qabto waxa weeye caawinaadii beeraha la caawin lahaa oo la gacan qaban lahaa ma hayno dadkuna waa dad danyara waxa ka mid ah dadku tuubooyin matooro solar markii dadku soo rogmadaanin oo dhibaatooyin ceelasha iyo beeraha bay u geystaanin oo waxba laga qaban dhowr jeer horena codsiyada waa u dirnay meesha la yiraahdo dawladda Puntland iyo wasaaraddeedaba deegaanka waa deegaanka ugu beeraha badan ugu wax soo saarka badan deegaamada ama gobolka Sanaag ba ugu wax soo saarka badan way waxyaalaha laga helo oo sida joogtada laga helo waxaa ka mid ah basasha waxaa ka mid ah yaanyada waxaa ka mid ah basbaaska waxaa ka mid ah barbarooniga waxaa ka mid ah waxyaalaha cagaarka sida kabsarada iyo baamiyaha iyo wixii la mid ah waxyaalaha dheer iyo baa jira oo badanaa aan ku badnayn deegaamada kale oo ay ka mid yihiin badruulka oo kale oo ay ka mid yihiin waxa la yiraahdo dhirta kale oo kaabishka oo kale uu ka mid yahay salarka oo kale uu ka mid yahay aad iyo aad bay soo saaraan qaraha iyo batiiqa xilliyada mataqaanaa waa meelaha ugu badan ee u geeya masalan baran oo kale u iibgeeya timirta ka mid a oo hadda aad kuga soo baxaysa waxaa ka mid a geedka la yiraahdo saytuunka oo kale liindhanaanta oo kale aad iyo aad bay uga baxaaniin oo ay caan ugu tahay deegaankan caan ugu yihiin runtii deegaankan horta waxaa ka baxa dalag aad u fara badan oo lagu beero waxa weeyaan beeraha lagu beero oo hadday noqoto geed weyn iyo hadday noqoto cagaarkii ay noqotoba labadu way ka baxaaniin si fiican baana loogu beeraa marka caqabaadka iyo beryahan aafooyinka helay waxaa ka mid ah oo kowka ah ayax ayuxna waxa weeyaaniin dee dalagii soo baxay ama cagaarkii soo baxay wuxuu sameynayaa inuu baabi'iyo oo cuno baahiyaad fara badan si hadda sheegayeen way jiraan oo biyo la'aantu ay ka mid tahay biyuhu ay ku yar yihiin oo system solar aynan haysan waxa weeyaan aynan haysan siir fiican aynan haysan aynan haysan maxaa ku dhaha maalgelin fiican aynan haysan waxaasuna waa caqabad jira oo haysta laakiin mise waxa ay dadku ku tiirsan yihiin waa dad danyara beeraha ku tiirsan yihiin marka beerihii ay waayaan
ay ku tiirsanayeen ay baabaan ay xabaabiyo de waxa weeyaan in dadkaasi runtii waxa ku dhacaya niyad jab fara badan ba ku dhacaya inay waxa weeyaan shaqadii ay shaqaysanayeen xogmaalka ay ahaayeen ay kan niyad jaban ayaa imanaysa marka aad iyo aad waxaan dawladda Puntland aan uga codsanayna khaas ahaan wasaaradda beeraha iyo deegaanka inay arintaa wax ka qabato daamki naftiisa wax badan buu qabtay oo waxa weeyaan beeraha uu qabtay oo horumar ah oo waxa weeyaan beeruhu hadda biyaha soo gala oo ay muddo ay cabaaneen marka daamka ay soo galaaneen muddo dhan bay biyaha beeraha lagu waraabiyaa oo wax anfaca in daamki marka la dhameystiro oo waxa weeyaan wixii ka dhimaa usna lagu daro oo waxa weeyaan dhooba buuxsay dhooba qaad loo sameeyo oo maxaa ku raadaha la dhiso oo waxa weeyaan in dhismaha wax lagu daro baan aad iyo aad iyadan aan uga codsanayna Hassan Ismaan ada Hassan Dheeri TV ga iyo idaacadda dawladda Puntland Baran magalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay muxaadaro looga hadlayay waxyaabaha ay diintu mamnuucday bulshadu inay ku dhaqmaan dhanka kale tan bulshada lagu la dardaarmayay inay ilaaliyaan waxyaabaha ay diintu ilaalisa ay ka mid yihiin nafta iyo malka faafaynta warkaasi Hassan Baga yara ayaa magalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag inooga soo diray warkaasi ندوي علميات كان أصو عندهم تمدى أفر عشاء لوغانا هالي دونا موضوعية كالدوان ودينية عيا وحا لغو قبطي مسجد كالنور إدك مضبران وعنا فريطان كان ندوي علميات كان كسو قيب غلي اسمو وحقرد قار كمدى علمية واوين إدك ندى بودلان إيو قيبها كالدوان إبلشادة إدك مضبران وعنا فريطان كان ندوي علميات كان أغهرين بكها اللي شيخ عاول علي عيسى قدوميها مؤسسة المنهاج قبل كالسناج وحا برنامج كسكساب سيهاي ندوة علميات لوغو تلاق علي إن مقالة بران لوغو قبطو أين نو نقطو سنة كم بلو أن نهربنو إن جوكتا إنو آهاتو ما دامي دبران عاصمة دين عوالبا إيكار راعيسو وحان اوغو تلاق علي دين عي شرعي إي علماء إي هرمارك خيرك إن إي مقالوين كلاكار راعيسو gobolka sanaag nadwo lagu qabto oo sidan u abaabulan oo muassas minhaaj ay wado saxda koowa ugu horeysa waa nadwadii ugu horeysay oo gobolka guud ahaan lagu qabto waana nadwadii ugu horeysay oo lagu qabto magaalada Baran khaas ahaan sida darteed waa meel wanaag badan oo ino ka socdo waxa layna ka rabaa marka hadaan reen sanaag nahay inaan joogtayno oo sanad walba xilligan oo kale aynu ku xisaabtano in nadwadaas ino jirto ayna noqoto shay raatib ino ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ugu dhawaano khayrna aan muxuu ahaay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaga rajayno waxa sidoo kale furitaanka nadwo cilmiyeedkan ka hadlay Sheikh Maxamuud Maxamed Umar محمد عثمان إسقل لعشاء وكم إذا حل دمان ندق لها الدقان كايدق مضى بران إيو إسلام حسين حاجي عبدي وكم إذا إسم مضى الدقان كاي سوماليا وحين آن أمها العلنين مؤسسة المنهاج يدو أه مطورك ندوات كان سوماليا كسعر بنتلان نقاجينيا waxaan filayaa maalmo ka hor armo iyo buurtin le ayay ka gabagabowday hadda xilliyadan oo kale culimada qaybteedii kale waxay ka bilaabi doonaan oo ku maqan yihiin u fayn meelo kale badan way u sii gudbi doonaan inta xagaaga lagu jiro waajibkii ay lahaayeen culimadu insha Allah ta'ala waa guteen way soo abaabuleen inay imaadaan degmada Baran ee gobolka Sanaag runtiina muhaadaraad kala duwan ay soo jeediyaan wax leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydii saaro anigoo ku hadlaya codkii isimada iyo dhaqanka waan idin ku soo dhoweynaynaa wadankiina weeye magaaladiina weeye khayr baa noo wadaan waxaan leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin soo dhawaada culimadu waxay dhaxashay anbiyaadiyo inay dhulka maraan oo dibta suuliyaan oo macruufka faraan oo min iska een mukarkana reebaan waa inta ay insha Allahu de Ilaahay ba faray oo ay wadanka loo joogaa een wadankana de dadku intaan sida xoolaha loo ilaalin oo la isdhex marin oo la baraarujin oo dad cusub iman oo culay bay u tahay oo marka in dadka la dhex maro oo la baraarujiyo oo si
في عنده وحلوه شيقو يدنا وكفر حسن هاي وحياد قبتين وبدناي وسلوح وحقب شاهانا يوضاق الرئير كسامنا مالمنا موقبا ليري ونكور هاي ناي يدنا واندي كماد علينا الناشا وقدمينتنا واحا حفلتا فريطان كان ندو علميات كان محاضروين دينيا كسو تشيدي شيخ عبد الرشيد شيخ صالح يوشيخ محمود حاتي يوسف واحد جراء تتسوق الجنتلمان أمرك يتسوقان جنتلمان لكن مرك يلبوه هذا يهدر قوتكان قيرك عيوه بحلا سبحان الله مرك قفكون واسكعون ليه سحبا محفي عنه وحقور حمد الله وإن أتذيرك يعروف هذا الله صاحب تباليري تدلكون التربية كما بدها هذا ذيك عروف الله تسانا كما بدها ويكا عرريان كترسان مايان انت عمقان تايبا فرحيان هو يديك هاجعلان دوران انت بور هو يقور حمد الله السلام يا شبان أمني وحا لغا هرا إلهي لغا عبصان لغالا وحا لغا هرا إلهي لغا عبصان دقناشو وحا لغا هرا إلهي لغا عبصان دولد نمو وحا لغا هرا إلهي لغا عبصان marka walaalaya horta diintu waa nolol Allah subhanahu wa ta'ala wa isagii suratul anfal Allah ina ku yiri ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum dad iyo muuminiinta Allah iyo rasuulkiisa ajiba warkooda maqla markay idin ku yeeraan wax idin noolaynaya oo fiirso diintu waa nolol dadku labay u qabsamaan qof diin ku dhaqmaya oo nool iyo qof aan diinta ku dhaqmayn oo dhintay wax ka dhaxaya ma jiraa aw man kaana maytan fa ahyaynaa waj'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha dadku waa labadaas qof diin ilaahay ku nooleeyay iyo qof maydo aan diin lahayn diintu marka waa nolol nolol ma rabnaa wanaagsan diinta weey waxay wax ka soo wanaagsan iyada ka qaadanay Hassan Ismaan Adan Hassan Dagiri TV ga iyo idaacadda dawladda Puntland baran waa taagaa warka dunida ayaan ku guujinaasaa taayntan soo gabagabeenayna in xasuusiyo qaar ka mid ah qodobada warka dunida kuwada ugu door karoon laana dawladda Puntland madana sida Abdullahi Dani ayaa gaaray degmada Galdego waxaana dhaafuray mashaariic horumarinta degmadaas laga hirgeliyay maamulka gobolka Karkarna waxa uu ka qayb galay munaasabad taageerayaasha urur siyaasadeed ka kaah ay ku qabteen degmada Qardho ee xarunta gobolkaasi Abaasimaa Guule isbitaalka gobolka Mudugna shacabka ayuu kula dardaarmay in ay muujiyaan taxaddar ku aadan cudurka COVID-19 qaramada midoobana waxay sheegtay dunida inay suurtagal tahay ay wajahdo masiibo dhanka waxbarashada ku saabsan gudanada oo dalal warkii dunida warbaahinta dawladda Puntland xarunta garoweyd ee kaga imaanayay inta ayaan ku soo gabagabeenayaa warkan oo Shiina Cabdi Axmed ayaa idin soo tabinaya xarunta Puntland TV ku leeyahay magaalada Garoowe ayaa idin kaga imaanayay dhanka farsamada oo engineer Faisal Mursal Olaad tani warkan mid la mid ah intaan ku filmi doona dawladda lamaantiinba sidaas filabad gelin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh